ولي حريو يا حق بايمنو حلال مهركاغو نوقندي وحنا لنا حريو سومالان نغيا حق غورسد وميد كدوون كولن ورباهينه تي لوغا بارتي عاقل عمر عثمان محمود او كميدا عقاشا دغانكا غوبلدا غلبيدكا سومااليلان وحنا مانتا كاداي ريما دورا وحنا اوغورين سوساغي جغدا غودوميه كخيغانكا افرااد حزبيغا كولميه تاسيو او مدخوينه كخيغانكا جمهوريه سومااليلان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيدعو شيغي انو اوغا تراسولاي وستير ساجين وحنا اسوغو ما حاسي يا ريم كلك هادلينا ويدي ما تو اي تاريخ صداي بشي تبناد لبديدي لبدا كون اي لباتنك وحنا بليو يبوغادين هلكان او ديريا تناسلكي او تناسلي مدحوينك خيغينك جمهوريه سومااليلاند مدن عبد الرحمن اسماعيل سيلعي اي او تناسلي حزبغا يا سومااليلاند يا غوبلكا اد يا اد بان او هانبليينيا ريديسي وحنا مدحويني كاغا مرغاهي كفاحي يا تعبكي يا تلدي كا غشي حزبغا كلميه اي اد كشيكتي شلي مسرحيه جوقتين اني غايا كاغا مرغا سومااليلاند waxay tiraa geesi gartaaba deeqda sida masuuliyad dale ee madaxnimada leh ee waayeelnimada leh ee atalada u asiibtay aad baan kaaga mahad celinaya in saajna wax lahayd dhorta runtii markii hore anigu mucaarid baan kugu ahaa ase haatii hadii madaxweynaha ku xigeenkii uu ku tanaasulay aniga laftayna waan ku tanaasilo halkuu talada dhigay madaxweynuhu xigeenku ayaan aniguna talada dhigay waxa ay Soomaalida tiraahdaa ajifaanay leeb iyo qaansa loo dhiibay saajna waa naga taladii ku dhiibnay inta markaan ka gudbo waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland markii hore aad baan ku salaamayaa ween waxa seen u maleeynaa laba arimood midkay tahay ayaan fahmin laakiin midkay tahay baa mid ay tahay yaacno ololaha saajin ee wasiirka ee ganacsiga aad taageertay inay tahay inad Cabdiraxmaan Saylic uu kala digay rogataan uu arintu ka ahayd iyo inay jacayl aad saajin u qabtaa haydna labada midkay tahay maan garan haddii si ahayd digarogashada Cabdiraxmaan inad kala digarogataan doorto waad kala digarogteen oo waa kaasoo kursigii afraad waa ka daayay hadii ay jacaylka saajin tahayna debal waxaan ku ogaan doonaa yaano boqol baahiyood oo gobolku leeyahay ayuu gobolku ku sheegtay oo aanad midna ka jawaabin hadii jacaylka saajin ay tahay konton kamida baahiyooyinka ka ful si aw taageerada gobolka isaguna u keeno adiguna aad markaa hawshaas kaaga yaraato haday saajaylka ka tahay wey hadii kale oo ay tahay inaad Cabdiraxmaan kale digarogtaan de kale digarogti Soomaalilandu waa beelo isku tagay waxaanay ku caanamaashay in isku tanaasho oo ay isku aqli celiso oo ay isu dul qaadato oo ay isqanciso oo ay miiska wada hadalka iyo gogosha isugu timaado waxaan u maleynayaa isqancinta iyo isu tanaasulka runtii horta beelaha darfiyada ayaa hodan ku ah waxana ugu baqaylsan oo tanaasulka ugu baqaylsan beesha dhexe gaar ahaan siyaasiyiintooda waxaanu garan karaa yaacni intii xukuumadda Soomaaliland soo jiray ee soo dhismay intay beesha dhexe siyaasiyiintood madax ka noqdeen ayaa u badnay waxaad garan kartaa markasta oo maskabka dawladnimo iyo meeqaamkiisaba aan tuugo aan turaayo lahayn markay ka antuugaan bay dadka kalena inta kale u qaybiyaan waxa kale oo la yaaba yaani waxaynu caalamka ka iibinaynaa inaan Soomaaliland nahay oo aynu qaran jiranahay oo aynu ictiraaf rabno haddana waxa jirta inad maalintii dhaweyd beel ahaan intood u fariisateen yaani tiraahdeen waxaanu ansixinaynaa idinkoo beelihii kala maqan yihiin Soomaalidu yaani kolka ay baadidu ka maqan tahay ama qof maqan yahay ama neef xooli maqan yahay kadin kama wataan idinkana idinkoo beelihii darfiyadu dhammaantoodba maqan yihiin baad sharci doorasho intood isu taagteen oo aqalka hoosta ka xidhanteen aad waxaa doontaan qorteenood tiraadi waanu ansixinay yacni waa yaan daro inaad ka xishootaan bay ahayd Soomaaliyanimada aad qolada ka dhigasaan inaad ka xishootaan bay ahayd qaranka Soomaaliland waxaa halista ku ah in looga baqayaa inay god madow ku ridaan waa siyaasiinta beesha dhexe waxaan leeyahay waadii xorriya loona jiray xorriya nigeeya ha guursado baytri wala xurriyo ya xaqba imano halal meherkaagu noqonay waxaan leenahay xurriyo Soomaaliland nigeeya ha guursado Soomaaliland nigeeya ha guursado waxaan u yiri Cabdullaahi Suudaan timi cadaabwaankii weynaa Soomaaliyeed ee u dhashay Soomaaliland lixdankii markii uu canaantay dawladdi ka jirtay xamar
وحوري انت الدولة سو كورونا يدري شيء اي حد بعد سيدي بول دقيت ده لو رغي حد بعد سيدي بول دقيت ده لو رغي نينا الدولة با حمر فديدا هود بلدك وعلى انا هي حد بعد سيدي بول دقيت ده لو رغي نينا الدولة با هرغيس فديدا هود بلدك هدان ارنتا لا نكون انغو مدحوينه سياسه اديغا هوغانكا عبشده غوبلكونه وي تاغنتاي شرعيغا اي غولها بارلمانكو غارين او انو انو كمقنهاي حرف كسدو او غوبلده بريغا اي غلبيدكو اي كمقنيين او بارلمانكو غارا وان حالان وي نمانا قوسيو كمانا دقمنو دورشيدانا ما جيلن ددكو waxay diyaar u yihiin in aad qanciso oo aad dawlad u tanaasusho oo aad miiska wada hadalka timaado yaani neef xoolaal doon doonaay beelahi bariga iyo galbeedka oo dhamaantood maqan hadaad idinku isqalisaan oo isaqahan isu qanciisan u sheega caalamka in aad isaaq een isaaq laantiin anagu laakiin Soomaaliland ahaan taan nahay iyadaan u sheegna caalamkana waxaan u sheegnaa inay Soomaalannimada ay arisku yihiin oo ay ka jicilshay beesha dhexe een ay qolannimada ka jicilshay siyaasiyiintii kama hadal madaxweynihii kama hadal yaani salaadiintii dhaqanka iyo wax garadkii beesha dhexe kama hadal baarlamaanka iyo beelaha maqan kama hadal dhamaantood yaani maba ogaba inay cidi maqan tahay ay kale yaani baarlamaanku waxay galeen iyagoo dhiman bay galeen marka qof dhiman wixii uu galo yaa wax dhiman waxa laga ansixiyay golaha baarlamaanku waa wax dhiman wax beelaha darafyada quseeyana maaha waxaan yeelanana maaha waxaan doorasho ku galanana maaha xisbiyada macaan qarankana waxaan u sheegnaa in aanay qof anaga kaar noogu soo dhiibin dhalinyara oo aanay oran soo doorta aqalad bay nagu ahanaysa inanka iyo kaarka gudahaan dhigana anagu hadii aad noo keentaan buux abdacasiis cali wararka telefishanka rayo magaalada boorama